sharaf ayay ee tahay, sharaf ayay noo tahay maantay inaan ka soo qayb galno munaasabaddan lagu muujinayo xiriirka ka dhexeeya dowladda Turkiga iyo Soomaaliya. Xiriirkaas oo sida la sheegay soo bilowday waqti hore, balse dib u cusboonaysiintiisu ay ahayd xilli dadka Soomaaliyeed uu si aad iyo aad ah u liitay. Mudane Cali iyo Marwooyin waxaan ka mid ahaa shakhsiyaadka goojooga ahaa xilliga uu imaanayay ra-iisul wasaare Urdukhan bishii Agoosto 19-keedii 2011. Runtii waxay ahayd xilli adag oo colaado ba'an ay ka jiraan guud ahaan dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Iyadoo taasi ay jirto, ayaa waxaa ugu sii darmay ummadda Soomaaliyeed abaar aan dhihi karo way ku yareed dalka Soomaaliya mid la mid ah haddii ay soo marto. Waxay ahayd xilli cid kasta oo na gargaari lahayd ay ku dhiiran weyday inay noo timaado dalka oo aan amni ahayn dartii. Waxaase cabsidii caalamku qabay meesha ka saaray ra-iisul wasaare xilligaas ee Turkiga, Recep Tayyip Erdogan, golihiisii wasiirada iyo qoyskiisii oo si aan adduunkuba filayn ka soo degay magaalada caasimadda ee dalka. Ra-iisul wasaaraha markii uu ka soo degay gegada caalamiga ah ee Aden Ade International Airport, waa halkaas ku soo dhaweeyey madaxweynihii Soomaaliyeed ee xilligaas, Mudane Shariif Sheekh Axmed. Laba xero oo sida uu sheegay wasiirka shaqada ee shaqaalaha ku taalay degmooyinka Madiina ee la dhihi jiray Badbaado iyo Rajo ayay si toos ah u aadeen, halkaas oo dadka Muqdisho ay la daalaa dhacayeen inay barakacyaasha dejiyaan una qaaraamaan wixii badbaado nololeed u ah. Runtii iyagoo liita reer Muqdisho duruuf baana ay hayso ayay haddana u gurmadeen walaalaha soo barakacay oo baahida iyo amni darradu isugu darantay. Dowladda Turkiga iyo madaxdeedii oo aan waxba la harin marka ay na soo gaareen, waxaan dareennay inaan leenahay walaal dhab ah oo muslim ah oo garabkeena istaagay xilli ummadda Soomaaliyeed ay si dhab ah ugu baahnayd garab istaag. Middaas ayada ah ayaa lama ilaawaan ka dhigtay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo qulubtoodaba fahamsiisayna adduunka intiisa kale in Soomaaliya la gargaari karo, la tegi karo, lana maal gashan karo. Ma ahayn dowladda Turkiga inay mucaawino iyo nolol la soo gaartay dadkii abaaruhu saameeyeen ee kaliya waxaa kaloo ay qayb ka qaadatay dib u dhiskii caafimaadkii, waxbarashadii iyo amnigii iyo dhismaha dhaqaalaha dalka. Mas-uuliyiin badan ayaa ka dhawaajiyey, ma rabo inaan ku dheeraado, laakiin waxaan dhihi karaa ilaa hadda maynaan helin xilliyo kala duwan, duruufo kala duwan oo aan soo marnay mathal la dhinac dhigi karo dowladda Turkiga. Dowladda Turkiga iyo madaxweynaha Turkiga waa mid qulubta Soomaaliyeed meel gaar ah uga qoran, aanna hubo inayan ilaabi doonin taariikhda. Kuma ekaan intaas cid kasta oo bukaan ah ama ha noqoto bukaan ka soo gaaray dagaaladii iyo rabshadihii
ama ahaato bukaan kale waxay ku daaweeyeen dalkooda si free ah ama bilaasha. Sidoo kale ardaydii Soomaaliyeed ee aan awoodi karin inay waxbarashada sii wataanna waxaa loo qaaday dalka Turkiga oo maanta waxay ku soo noqdeen dalkooda iyagoo dhaqaatiir, injineero iyo bayoloojiya ah. Walaalayaal, waxay suuragelisay dowladda Turkigu in ay soo noqoto qabtii dowladnimo Soomaalinimo. Waxay isku dayeen dowladda Soomaaliya inay xiriir iyo calaaqaad iyo heshiis ay uga furto Soomaalilan oo aad og tihiin inay dadaal dheer ay u gashay. Ma koobi karo, halkan kuma soo koobi karo garab istaagga muuqda ee aan mid la barbar dhigo lahayn ee dowladda Turkigu ay u gashay Soomaaliya, balse waxaan doonayaa gabagabada inaan uga haro mas-uuliyiinta iga dambe. Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Bay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban, taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambeyntiina geli MBIN-kaaga si aad u dhamayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.